dhacdo la yaab iyo agagax ku abuurtay dadka magaalada Baydhabo kadib markii gabadha lagu magacaabo Fartuun Cabdi ay iska soo tuurtay dabaq laba biyaano ah oo ku yaalay bartamaha magaaladaasi Baydhabo. Iska soo tuuridda ay dabaqaas iska soo tuurtay ayaa sabab u ahaa arrimo ku saabsan arrimaha maseerka ee Soomaalida ka dhexdhaca qoysaska dhexdooda, sida aynu ka soo xiganay wariyaal ku sugan magaaladaasi Baydhabo ayaa sheegaya in Fartuun Cabdi ay dabaqa iskaga soo tuurtay kadib markii ninkeeda uu la guursaday iyadoona ninkeeda u haysa hal cunug. Fartuun ayaa ah da'da 23 jir. Sidoo kale Fartuun ayaa la xaqiijiyay inay lahayd uur, inkastoo aan la garanaynin cadadka tirada bilaha uurkaasi uu jiray. Fartuun ayaa ka jabtay labada lugood markii ay dabaqa ka soo dhicaysana waxay ku soo duul dhacday oday meesha fadhiyey oo iskaga shaahinayay bartamaha magaaladaasi Baydhabo. Haatan xaaladeeda ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka dhexe ee magaaladaasi Baydhabo, iyaduna xaaladeeda ayaa aad u daran tahay. Dhacdadan ayaa aad iyo aad looga hadalhayaa magaaladaasi Baydhabo, iyaduna may sheekooyinka la xiriira arrimaha maseerka iyo isdilka ay ku soo badanayeen Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan si cusmar leh kaaga codsanaynaa inaa muuqaalkan sii faafisid, aana u weydiisid waana bil Ramadaan in gabadhaasi Ilaahay u booga dhayo, caafimaadkeedana taam ka dhigo, qalbadeedana ka saaro waxyaabaha ku kalifa inay dabaqaasi iska soo tuurto. Waa Maxamed Alfa, salaamu llaahi calaykum.